الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد العزيز حسن محمد لفت قرين كان مد حبناها قولها شعب كجمهورية فدرال كصوماليا أهنا مشرح أتاقن حلك قدوميها قولها حلك قدوميها قولها شعب كهدي الله إدمو وغرين وحان هل كان أقو ما هاد عيلنا يا حلبانا دي يقولت لي فكر كأه إنان إسوسو شرح حلك قدوميها قولها شعب iyo mudanayaalkii kale ee xildhibaanada igu taageeray iguna dhiirigeliyay fikirka iyo tala soo jeedinta xildhibaanadii hore in aan ku sii dhiirado xil qabashada gudoomiyaha golaha shacabka. Kadib markaan darsay kana baaraandegay tala soo jeedinta saaxiibadayda igula jira golaha iyo dhiirigelintooda ku aadan qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka, waxaan go'aansaday in aan isku soo sharaxo xilka gudoomiyaha golaha shacabka oo tiradiisa guud tahay 276 xildhibaan. Golaha shacabka wuxuu yeeshaa sanadkiiba 2 kal fadhi iyo fadhiyadiisa caadiga ah iyo kuwa aan caadi ahayn. Waqtiga xaadirkana waxaa bilow ah kal fadhigii 3aad ee golaha shacabka sanadka 2018 uu yeelanayo 2 kal fadhi. Sideedaba gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu gudoomiyaa wax kasta oo uu golaha isku raaco ee wax aan jeebkayga ku wato ama aan la ii soo dhiibay ma noqon doonaan. Sidaa daraaddeed, dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay kulankan, waxaan idinkugu caddaynayaa in aan ahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Idinkoo aad u mahadsan. Khudbadayda iyo faahfaahinta intaa ka badan waxaan ka horjeedin doonaa mudanayaasha golaha shacabka hortooda marka ay guddiga doorashada gudoomiyaha golaha shacabka waqtigooda sheegaan haddii alla idin. Gebagabadii hadalkayga maanta wuxuu ku kooban yahay in aan caddeeyo in aan ahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka keliya. Waxaan ahay mideeye aan kala qaybin doonin xildhibaanada golaha shacabka ilaalinta midnimada guud ee golaha. Waxaan ahay garaad shir gudoomiye kaliya ee aan xilka ku gorgortamayn. Waxna ku goosan doonin aniga ii gaar ah. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u talinaya ee waan la tashan doonaa mar walba. Waxaan ahay nin difaaci doona go'aanada xildhibaanada golaha shacabka ay ku gaaraan mar walba, soona dhaweyn doona go'aanada anigoo aanan ku dhibaynin mas-uuliyadda marka ay ii dhiibtaan oo ay iga aqbalaan codsiga aan la hortegi doono haddii alla idmo. Waxaan fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahadceliyo gudoomiyihii xilka iska casilay mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey muddadii uu xilka gudoomiyaha golaha shacabka uu hayay. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo go'aanadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka siday u dhan yihiin waa aqbalay. Waxaana ka mid ahaa go'aanadii ay soo saareen ninka musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka noqonaya waa inuusan xilka kale u hay uu iska casilaa. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha sidii ay sheegeen go'aankii ahaa guddiga doorashooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiiradii ila soo shaqeeyey, shaqaalihii ila soo shaqeeyey, Prime Minister-kii magacaabay. Intaba waa mahadsan yihiin. Wabillaahi towfiiq, aad iyo aad u mahadsantihiin.